ninkii ugu horeeyay adduunka oo kalxaya la'aanta dhashay. Ila fiirsada. This person was born without a collarbone. wiilkan shil wuxuu ku galay 19 jirka ah gaaris jiid ah gaariga ku soo gadoomay dhaxdoona ka gooyay laba gobol oo ka dhigay gacantana ka gooyay reerkiisana waxay dhaheen dhaqaatiirtu waxay dhaheen reerkiis ku dhaheen ma noolaanayo haddana waa nool yahay waan isdibroya sa u jeedaan 19 jir waaye gacantana waa go'anta dhaxdana waa go'anta qof dhaxda ka go'ay ma maqashan waa kana waan isdibroya ilaahay marka aan mahad celino mar walba ilaahay u mahad celino waay. Assalamu alaykum.